waxaan ku sugnahay garoonka stadium muqdisho oo dabcan galabta ay ka bilaabanayso ciyaar u dhaxeysa Jubaland iyo Hirshabeelle laakiin hadda waxa socota dabcan almiitada iyo toobarka halka galmudug oo bari runtii ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo la wada sugayo ee uga hortagi doona dhigooda ee ciyaartoyda gobolka Banaadir sidaad u jeedaan macalin Axmed Tahliil iyo balaayirintiisi ayaa halkan ku sugan oo waxa ay sameynayaan tababar kala duwan ee galmudug runtii waa xul aad u qatar badan waa mid ka mid ah xulalka koobkan hadda ee ciyaar maamul gobolada socdo ugu taageeraha badan maalinta ay ciyaarayaan ciyaarta iyaga iyo Banaadir u dhaxeysana waa ciyaar si weyn loo wada sugayo oo dalka oo dhan ee qaasatan magaalada Muqdisho laga dareemi doono maalinta Arbacada in ay iswajahayaan laba xul oo runtii aan kala dhicin waxaan wareysan doonaa tababaraha iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda oo aan weydiin doona dareenkooda iyo sida ay dabcan u arkaan ciyaarta berri ay uga hortagayaan Awlaadul Caasima oo iyaguna ah koox runtii aad iyo aad u adag banooniga ay ciyaarayaan marka aad fiirisid iyo qaabka ay iskugu dhufsanayaan marka galmudug runtii waa waxa ay hadda ciyaari doontaa semi-final haddii ay ka badiso Banaadir waxay u gudbi doontaa final haddii berri laga badiyana waxa ay raaci doonaan tareenka ku sii jeeda halkaas Buusamareeb Gurceel iyo Cadaado abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada